haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi kusoo dhawaada calaamada media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saaro gambeelka fura oo daawo warkii ugu dambeeyay 4-20 saac kadib waxaa isxisilay wasiirka oo isla markaasna aad ugu xoogganaa ra-iisul wasaare khayre oo ah garabkiisa ahaa wasiirka arrimaha gudaha la shaqeyn jiray isla markaasna waxaa soo baxaya furfurka ama kala jabka nabad iyo nolol kadib markii wasiirada ay intooda badan 24 saac qaarkood ay doonayaan inay halkaas isku sharaxaan waa galmudayga hase ahaatee ninkii ugu dambeeyey ayaa iminka isxisilay cabdulaahi faarax wehli oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka galmudayga ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda ra-iisul wasaare khayre isla markaasna saaxiib dhowla ahaa ra-iisul wasaare xasan cali khayre 24 saac kadib ayuu noqonayaa wasiirkii labaad oo iska casilo ee wasiirada ra-iisul wasaare khayre musharax cabdulaahi faarax ayaa iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha isagoona ra-iisul wasaare khayre iyo saaxiibadiisa xukuumadda ugu mahadceliya wada shaqayntii dhex martay intii ay ka wada tirsanaayeen xukuumadda federaalka soomaaliya gaar ahaan tiimka ra-iisul wasaare xasan cali khayre musharaxan ayaa sababta uu isaga casilay xilkaasi ku sheegay inay tahay isagoo doonaya inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee maamulka galmudug iyadoo maalmaha soo socda la filayo in dhacdo doorashooyinka lagu tartamo xilkaasi isla markaasina maalinta beri ah la doonayna halkaasi ay ka dhacdo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi wasiirkan ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay dhuusamareeb ku sheegay xukuumadda in ay faragelin toos ah ku hayso dhismaha maamulka galmudug isagoo tilmaamay in handadaad lagu hayo xildhibaanada cusub ee lasoo xulay jimcihii tagay isla markaasina ra-iisul wasaare khayre iyo tiimkiisa ay handadaad culus ku hayaan isla markaasina maadaama uu iscasilay iminkana eedeyn xooggan oo dusha kaga jeediyey maadaama oo wasiirada ka mid ahaa ra-iisul wasaare khayre iminkana musharax u yahay iska casilay ayuu eedeyntaas u jeediyey asigoo dhahay musharaxiinta ama asigoo dhahay xildhibaanada ayay fara ba-an ku hayaan ra-iisul wasaare khayre iyo tiimkiisa musharax cabdulaahi faarax ayaa la rumaysan yahay inuu taageero ka haysto maamulka ahlusunna waljamaaca oo awood fiican ku leh guddiga baarlamaanka galmudug isla markaasna 20 xildhibaan oo nadiif ah bannaanka u taallo inta kale ay soo iibsan karaanna ay macquul tahay in halkaas ugu guuleysto wasiiru dowlaha howlaha guud ee xukuumadda soomaaliya axmed cabdi kaariya koorkoor ayaa horay ugu dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada galmudug isla markaasina malaayiin doolar ee filla soomaaliya ku bixi rabto koorkoor ayaa ah musharaxa ay wadato xukuumadda soomaaliya ay doorashada galmudug u doonaysa in halkaasi kursiga ku fadhiisto waxaana la filayaa in lacag badan oo la siinayo xildhibaanada codaynaya ay ku baxdo sidii uu ugu soo bixi lahaa xilkaasi isla markaasina malaayiin doolar loo qorsheeyey lacagihii canshuurta ah ee laga qaaday madaxtooyada gaar ahaan qaarar magaalada muqdisho ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu bixinayaa inta badan musharaxa ay dowladda wadato si kastaba ha ahaatee taasi ayaa waxay noqonaysaa cadaalad darro waxaana macquul ah lacagta masaakiinta laga soo aruuriyay haddii musuq maasuq lagu bixiyo inuu halkaas ku guuleysan waayo si kastaba ha ahaatee madaxa ayaa layskula jiraa biraha ayaa layskula haystaa isla markaasina doorashada ayaa meel xun marayso dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey dhuusamareeb iyo tartanka loogu jiro guddoomiyaha baarlamaanka cusub ayaa iminka shirar isdabajooga halkaas ka socdo maanta oo khamiis ah ayaa la filayaa in xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka galmudug ay dhegaystaan khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug isla markaasina qof waliba laga dhegaysanayo waxqabadkiisa ta guddoomiye ahaan musharaxiinta isdiiwaan geliyey ee ku tartami doona xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo gaaraya ilaa 7 xubnood ayaa shalay isdiiwaangeliyey iyaga oo sidoo kalena gudbiyey taariikh nololeedkoodii iyo waxqabadkoodii qaarkood 3 musharax oo ka mid ah 7 musharax ee isdiiwaangeliyey ayaa u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug waxayna kala yihiin rag aad u cad oo ay kala wataan xasan sheekh maxamuud farmaajo iyo qolada lagu magacaabo ahlusunna waljamaaca ama nin maxaafid caadi iska ah sida la sheegay maxamed nuur gacal oo ay wataan madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre xildhibaan cabdinaasir aadan cusmaan oo ay si weyn u taageersan yihiin ama ka mid ah xisbiga xasan sheekh maxamuud isla markaasina garab la ah mucaaradka cabdulaahi axmed calasow ayaa ah nin muxaafid isla markaasina loo badinayo inuu ka mid yahay ahlusunna waljamaaca laga yaabay inay saas ay dhacdo sidoo kale musharaxiinta guddoonka ku-xigeenka goobaad ayaa iyo 2aad ee xilka u taagan ayaa waxa ay gaarayaan ilaa ku dhawaad 4 qofood oo musharaxiin ah isla markaasina guddoomiyaha 1aad iyo 2aad ee baarlamaanka u taagan maalinta beriya oo jimco ah ayaa lagu wadaa in magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug lagu qabto doorashooyinka guddoonka baarlamaanka galmudug isla markaasina halkaasi lagu yagleelo guddoomiye baarlamaan cusub ammaanka goobta ay ka dhacayso doorashada ayaa aada loo adkeeyey iyadoona wadooyinka lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya sida gaarka u tababaran ee halkaasi lagu daldalayo bilihii lasoo dhaafay tartanka xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo cidda
iyo cidda ku guuleysan karto ayaa laga ogaan doonaa cidda leh awoodda ugu badan ee baarlamaanka galmudug oo ay ku tartamayaan xisbiyada mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta madaxa bannaan ee uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Tuuriira oo ah taliyihii hore ee nabadsugudanaysa islamarkaasina u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi galmudug. Si kastaba ha ahaatee, xiisadu aad ayay washwash u tahay waana kacsan tahay. Dhinaca kale, ciidamada amniga Muqdisho oo dilay nin hubeysan oo la socday mooto bajaaj islamarkaasina meydkiisa meeshaas dhigay. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku dilay magaalada Muqdisho nin ku hubeysan qoriga AK-47 oo kadib markii ay ka shakiyeen islamarkaasina rasaas la dhaceen. Falkaan ayaa xalay ka dhacay isgoyska maanaboolya ee degmada Shibis kadib markii ciidamada halkaasi ku lahaa bar kontrool kusoo baxay nin hubeysan oo la socday mooto bajaaj waddada maraysay, islamarkaasina istaajiyeen kadibna ay dileen. Warar mar dambe soo baxay ayaa sheegaya in ninka la dilay uu ka mid ahaa ilaalada guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaasina laga shakiyay asigoona bajaaj saarnaa qorigiisina iska watay. Dilka ka hor ninka hubeysan iyo ciidamada ammaanka ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray muran xooggan oo sababay in markii dambe rasaas lagu furo ninka qoriga watay, islamarkaasina goobta ku dhintay. Ciidamo kala tirsan dowladda ayaa dilka kadib halkaasi gaaray iyagoo qaaday meydkii iyo qorigii oo ku hubeysnaa ninka dilay. Mana jiro war ciidamada ammaanka kasoo baxay ee degmada Kaaraan, islamarkaasina lagu caddaynayo falkaasi halkaasi ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxay war maalmihii ugu dambeysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka inta badan si bilaa micno daraa u dilo. Dhinaca kale, xildhibaan sheegay inuu ka badbaaday weerar la doonayay in lagu khaarijiyo, islamarkaasina si la yaab leh ugu badbaaday. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu rasaasiyay xari magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaanka oo magaciisa la yiraahdo Faarax Maxamed Dalmar ayaa dablay aan la garanaynin ay rasaas ku fureen xilli uu usii galayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe, islamarkaasina rasaas oodda lagu qaaday ayaa ka badbaaday. Faarax ayaa sheegay in la rasaaseeyey balse uu ka badbaaday kadib markii uu iska difaacay weerarkii lagu soo qaaday. Sida uu sheegay, xildhibaan Dalmar ayaa weerarka kadib bartiisa Facebook kusoo qoray, "Hadday anigu igu taamayaan tiirbiraan," wuxuu yidhi, "tiirbiraan ahaye, alxamdulillah waa nabad qaba," ayuu yidhi. Lama oga ilaa iyo hadda cidda weerarta xildhibaanka iyo sababta ka dambeysay, balse ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay wadaan baaritaano arrintaasi ku saabsan si arrintaasi loo soo ogaado. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaankani ayaa waxaa la yidhi waa uu ka badbaaday weerarkii lagu soo qaaday, asiguna bartiisa Facebook kusoo sheegay. Dhinaca kale, waxaa wada kulmay wasiir Cawad iyo nin u qaabilsan qaramada midoobay ee dhanka Soomaaliya. Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo ka wada hadlay kordhinta taageerayaasha. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna xiriiryaha qaramada midoobay, islamarkaana ah isku duwan ridaha arrimaha bini-aadinimada ee howlgalka kaalmaynta qaramada midoobay ee Soomaaliya UNSOM. Ayaa la yidhi Danjire Cawad iyo Aadam Abdel Mowla ayaa ka wada hadlay xoojinta dadaalada lagu doonayo in lagu sameeyo iskaashiga waxgal leh oo taageero hay-adaha kor loogu qaado heerka gargaarka bini-aadinimada iyo barnaamijyada horumarinta. Ayaa lagu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa qaramada midoobay uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee had iyo jeerba siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Wadabeyntii arrintaasi waxay isku afgarteen in taageerada la sii laba jibaaro, islamarkaasina ay noqoto kaalinteedu ay kasoo baxaan qaramada midoobay. Sidoo kale, wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa intiisa badan siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro, islamarkaasina gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya gaara, asigoona arrintaasi ka wada waanwaan. Si kastaba ha ahaatee, warar xiisala ayaa noo soo socda daawada kurtixnaw calansida media oo subscribe saar gambalalkana furosi oo kugu soo dhaco notificationka dhalaw oo kuu soo siiyo, kadibna aad la socoto wararkii ugu dambeeyay. Waa isdaba joog, warar xiisale, fadlan nala joog.
هذا دورتان هذا مقالة نبت كيني وايو بابورت وويني يعني كذلك قلي جد الحراي مجرى والله ثم والله والله ثم والله.